قال اللود وانيا والوذا قالوا يا إنكارتوا إذن كإذا هيستا. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره. والآيات إلهي من كفرنا لك. إلهي وحن هر بلنتي إنه قاضية أما إنا مقدسة وقتها أما إن شرعي على أنسعيه هرت. محلات الدنيا محلات كان لا محلات محيط وحص وسخ واي قرن واي شرع معها شيطان واي من اللي كان أنت. قابلنا كفس الشذا الصومالي اللي لقى أنسعيه ريم مقدسة ربعين الله هذا. أو بوت اللي لقى أنسعيه سببت الريم مقدسة ودي دنتي إلا أنسعيه أني والبمنت وقصة قيلني يصير الشيخ هبل الوطن. مش شعب صومالي الحلوان وطاي مسقال الشعب كيس الحلوان وطاي. واي وحنا لو. السلام عليكم. soomaali weyn meel walbo caalamka aad ka joogtiin waa salaamantihiin salaan kadib yaa maamadan si u hadloos waa maqasheen ilaahu naga yasir allah afkaa allah ku noqo waa laisla wada gaalooba ee tiri ka alla magan ka nowmagan soomaaliye soo ducee meel bad joogtiin minaalayaa yaasiinka liiriya yaasiinka noo qabta culumadii yaabayaabana ka naxsan maamadan si adduun u baabi'inoos idinka dhan waa makhluus yihiin yaa rasuulallah yaasiimanka ala kala boobo naga qabta ilaahay anaga qabta wixii xun ummadda ilaahay xilligaaniti aakhir zaman aa lagu jiraa iidan cumrigeed cumri biliseed waaye kow dheh inay maanta tiraa waa laisla gaalooba haddii oo qoomuluud lii saxiixeen yaa awoo ma aakhir mala hilmaam aakhir mala arkaay miyaa aakhir intay aad dhinacaaday ku taagan tahay de sariirta did korta seexata soo kacaysid inaa kale ilaaha og beesle maxaasaan loo waashte nin walba wixiis rawle maxaas usuubaa aakhir maxaa loo hilmaam yaa rasuulullaahi ashahadankii waa lagula qirahaa salaadii waa lagula dukahaa wixii xun oos ilaahay diintiis isku nacaladeyn hoosaa laga wadaa hoos waaba lagula haastaaba noloshii hortaadan ashahadanka waa la qirahaa salaadii waa lagaaga horeeyaa xumaantii waa lagaaga horeeyaa intee u baxeynaa anaka ma fahmoonaba sheekada meelay u socotay meelay ka timid yaa rabbiye maxaan ku qiyaasoonaa askari waayaa la dhahaa maxaa la dhahaa ilaahay waa macnaa ka soko iyagiiya la amini waxaan ku dhaha ummadii le mafka sii hayaan shaatigii askartan waa kula wataa shabaab waay waa la dhahaa wallaahi bilaahi masiibadaa ma og meelay ka timid sanadkan aakhir zamanka intaas noogu yimid dhexdaayn le maxaa laiskugu dilay maxaa anagsa oo soomaali weyn nimo oo iskugu baheys weyn carabta see isku jecel yihiin le carabta see u heshiihayaan le hal cunug oo carab ah maanta ama suuriya hala dila dhaho suuriya dhan maalintaas gafuurkooda taagan ilaa ay kasoo aarsadaan kii agtaa degan xaafad kale haddii lagu soo dilo kii xaafadaas jooga aa laga gudaa anaka ma aho haddii le maanta waxaan ku dhahay igaar soomaaliya la dil la dhaho naagta ugu horeysa oo maqasho warkaas oo banaanka soo istaagto tiraa wiil soomaaliya inta lagu dilo walaale haddaad tiraa waxay ku dhisa yuu yahay qabiilkiis yaa waay haddii tiraahda maanta heblo waay waxba igama gelin isku qabiil manihiyo kuleedaa waana ka dhaqaaqe laa xawla walaa quwata ilaa billaah damiirkaas goormas asnaga tegi doonaa dadnimo daradaas shimaan ka bixinaa ashhadanka maxaa loo haastaa maxaa walaal lagu yahay adduunka ashahad gaalada waxaan ku dhahay magaca gaalka oo calaamadaasete oo kiritaanka ee saaxiib ku yihiin walaalo ku yihiin iskugu danaaniyaan iyagoo kuu khuslaan le kuu xiiraayaan iyagoo mudees inay ku jecliin walaalkood kaaga aargoohayaan anaka ma ogi wixiina daare hadda soo noloya sayle banaanka aan joogno le carabtaa naga qiimo badan ma ogdo carabtaa naga suuq leh meel kastaan ku dhac carabtaa noogu horeyso lianna waxa waaye geesiyaal waa dad isku duuban waaye ma fahmi inta nin ha ahaato naag ha ahaato yuu yahay aa kasoo horeysa yey tahay
adduunyo hooy aakhirka adka adduunyo hooy aakhirka adka naagtan hadda waxay tiri naagaha Soomaalida aniga waxay tiri naagaha Soomaalida oo dibadaha jiray tiri oo Yurubta ku nool ayo maxaa la dibada jiraan way aaminsan yihiin oo waxaan sheegay way fahmayaan naagaha Soomaalida waxay tiri oo xamar ku noolne oo Soomaali ku nool ma fahmi karaanba maxaa jira shima isku oo isfahmi weyn isku aflamaniino maxaa keen inaan isfahmin afkaad Allah ku naqaran waayba maxaa jira oo isku fahmi waay yaa diiday inaan isfahmo yaa amara yimid ma fahmaysiin ma anaga dii oo qurba aan joogno oo reer Yurub aan nahay qoomuluud ma soo dhaweehena ma soo dhaweehena ma jirto aba ashhadu an la ilaha illa meel dhow ku taalo qoomuluud lagu saxiix la rabtaa naaga dibadaha jiraan way fahmayaan kulaha halaas maxirtayna inta loo codeeyo ma ku codeehay malka moodlanka xiga maahan waa dhima karaale maahan lama shilin ad lagu siiyo kaal qoomuluud saxiix lagu yiri unuka dhamadno kacsihe adnu oor kacsihe naaga Soomaaliyeed allahaynka allah ninku soo socdo mal aba afka Allah ku noqo shartaad Allah naga xijaab shara la wareegoosa naag weyn aad tahay toobad iyo tawfiiq Allah ku waafajiyo duceeso bax masaajidka gal sheekhiyaad ka naxisiyaadka oo isiisiye bax toobad iyo tawxiidka qabso bax yaasiimanka isaar kasto iimaanka ka teegsto lamada ku $1 milyan oo gacan lagu saara had muddo wax weyn lagu sii hor ka dhimad sadeelood alfaweyso انت آخر انت كو بنان بوس ما شيلي أنا ما ياوي إلهي واي ما ماشي وسعنا صومال ماشي وسعت موي الأولتم صومال قميسي قليسا الأولتم والو هشينا كان إثيوبيا لما دقيس لو كلا جوينا wareer ma jiro idinku waa isnacbantiin misku tashakirtiina la dhaha kaali halahoon Ethiopia loo saxiixa halahoon Kenya loo saxiixa mac salaama Kristaan madow oo ku maamul wiligiina baa jecshi wax nil maamul dadka banaanka waa ka dawna camleysiin idinka dhaxdiin laakiin maya misfahmeysiin bi idinka reer hebel laakiin xagga markii laga imaado aabbaay reer hebelkaaga oo waxay lagu dhaaq qorya madax laga saara gabartaada yaarkaaga kulli wixii hadda qoor iska keeno hadhow qooraa bira loogu tumaa bir yaa gumaysan dhamaad lahaynaa noobadiinka alle maga ilaaha aniga magan galni diin ma leh dadnimo ma leh walaal ma leh yaa subxaankii alkaaf walaalkiin qabiil qarasta anigu kacdo wax kaloo dheheen ma tan waa ii yaabisi tan waa ii oomisi inaan mar hore soo dhigaan rabi ilaahu maanta waxaan arkay iyadoo dheheys waa soo toobi kula dambi kas imaak loo galaya lagu dhahaa soo toobi sidii balbalaarka ama $1 di helayta wallahi bilaa gaalow laha afkeed meeshaan laa cama maxay ku gaaloobay $1 intay u socotaa inteen ka socotaa $1 maxay gooyeen ninkii macnihiis yaqaan feeres ilaa dad iida ka darna joo dad baahna joo dad buush ku jiro iimaanka lis dheeriya marka naagtaan hadda waa kana mago xildhibaankii waxaa la $3,000 qaataa macan darees u qaataa 3,000 kuna wax u tarweesi waxay tiri haddana waxay tiri qoomuluud halii saxiixo si aan u kala kaco ma kala kacdee murug adduunyi aakhira isku ka darsamata dheh meeshin joogna duur iyo casr iyo maghrib meeshin ku dukanina inkaartaada leen ku barina insha Allah afka Allah ku naqo waa la gaaloowa ee tiri maxaa jira haliha arkoon gaalka aad Soomaaliya joogta beesaas isku duun luusi dana laga leeyahay ilmaha yaro soo baxanka inaad meel saarta laga rabo oo is aroosa laakiin anaga waa ku dhex jirnaa wixiisyahay gaal wixiis gal wixiis guud arkoona nin shilin oo macdar ee ku siinaa ku taraarixinay male adduunyo hooy aakhirka adka astaghfirullah alazim waan dambaajis koode saacadii wax ku ceshahay malo qawiilkaaga qawiilad wax ku heshiinaad wax ku qaybsatiina raalmikaaga yihiin cidaha xasbi allah nimca wakiil
maxaa eeda ka raadinaya adaaba ajuuse waayeel beri maa dhimanay maa dhimago maanta gabar yaroo 15 jir 20 jir matiide hadalkan weewee waxa waa dhasha waan ku dhashteene seed ku keenta qoomuluud alag saxiix Soomaali dhexdiis igaarka iyo walaalka is aroosaan hay seed ku tiri adooga igaarkiisa aroos hay seed ku tiri hur hesho astaghfirullah alazim waxaan ku amseelna mahayno wixiis ilaahay ka dhigayna qiisa meel ala meeshii joogtiin ka duceysta kelmadda qoomuluud ka duceysta masaajiyaalka la galo kitaabada madaxa la saarto ka almaga gaal ilaaha loo tuuga ilaahay u tuuga gaal iyo wixii dabada isku wata ilaahay ha loo tuuga حسبي الله ونعم الوكيل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.